ciidanka xooga dalka soomaalida ciidan sharci <sumali> ku dhisan sharcina ku dhaqma waad og tihiin waxaa ugu dambeeyey oo ka horeeyey labadii janana la dilay dhacdadii ka dhacday balcad ninkii miinada u dhigay maxaan ku irahdaa ciidankii soo marahahay meeshaas ee ko iyo toban askari ku dhimatay oo gacanta lagu soo qabtay asagoo fiyoowoba xabsiga ku jiraydkii kow iyo tobankii askari ee meesha ku dhimantay nimankii ka haray labanin saddexnin baa ka hartay baabuurka ka dambeeya ayaga ka dambeeyaa ninkii soo qabtay haddii ciidanka xooga do somaed uushac ku dhaqmo ninkaasuu dili lahaa laakiin askariga soomaaliyeed waa mid damiir leh og sharciga inuusan u ogolayn inu ayagu dilaan way soo qaadeen maxkamadunu ku xiraye halkaas waxaa markhaati cadka ah in ciidanka xooga dol somaled uu ku dhaqmo sharci muddo badan al-shabaab waxaan siinay waqti badan wax badan waxaan ogolaanay dhacdooyinka noocaasoo kale ina ogolaadaan wax badan waxaan ogolaanay isku daynay inay ka soo noqdaan marke kuma faraxsanin inaad dilno wiilasheenni waa wiilasheenni waa raggii dadkan beri madaxda ka noqon lahaa waa dadkii beri dadkan hogaamin lahaa laakiin waa la halday cid alleh ciddii ka soo noqotay waxaan diyaar lanahay sida sharcigu qabo ee dowladda soomaaliyed cafiska ugu firisay in loogu dhaqmo sida ugu fiican kii أصور نور سوق بتنا عادين حبس اللي جي لكن واحد مش جاية الشباب أو هذا الكي يقول نحر كي سؤال حد ويحكى لهم بس أدق بنا الله تعالى من نحريس قصة ما هي إننا مرها معناه ذو ماها إن عن مركل أرك توجرين نحريس وحوي نحريس عن قصة ما هي إن ميتشر مركل لي وحوي عقاب أدق من لون دونا وشرع جا عقاب أدق بوم لون دونا وقلي دونا هدو قالوا هذيك اللي نمرك تعالى وهاي يا تعالى